maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka isbitaalka Al-Rahma ayaa si wada jir xariga uga jiray xarunta cusub ee isbitaalka takhasusiga ah ee Al-Rahma waxana sidoo kale gudaha isbitaalka lagu qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaska isbitaalka Al-Rahma munaasabadan waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan ganacsata iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxana ugu horeen halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ah ee Al-Rahma Dr. Hassan Umar Siyaad oo ka sheekeyay waxyaabaha ay ka soo mareen in isbitaalkan ay furaan magacaygu waa Dr. Hassan Umar Siyaad ku takhasusay qalimada guud ee agaasimaha isbitaalka Al-Rahma dhamaan markii hore waxaan salaameynaa marti sharafta halkan waa isbitaalka Al-Rahma ee takhasusiga ee magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan Hirshabeel Estate ee isbitaalkan waxaa la aasaasay sanad markuu ahaa 2011 hadda waxa uu socdo sanadkii 2011aad maanta waxaan u joognaa xafladii 10 sano guuradii kasoo wareegtay isbitaalka markii la aasaasay iyo waliba inaan daah furno dhismaha cusub oo isbitaalku yeeshay 10 sano kadib isbitaalka ayaa mar wuxuu ahaa fikir iyo riyo gaar ahaan markii aan ardayga ahaa marna wuxuu ahaa xarun caafimaad oo yar oo kooban oo Al-Rahma Medical Center la dhaho marna wuxuu ahaa Al-Rahma Hospital haddana wuxuu marayaa Al-Rahma Specialist Hospital oo ah isbitaal dhowr takhasus oo kala duwan ay ka howlgalaan halkuu ka ahaa markii hore clinic ama hal meel oo dhakhtar ka howlgalo isbitaalka wuxuu leeyahay dhammaan qaybaha caafimaadka sida qaliimada guud qaybta haweenka qaybta caruurta qaybta daaweynta qaybta bukaan socodka bukaan jiifka wuxuu leeyahay qayb emergency oo 24 hours shaqeyso waxaan soo kordhinay ambulance ama gaari ka shaqeeya gargaarka degdegga ah dadka xaaladooda liita lagu soo qaado kaasoo waliba maamulka aanu ku wargelinayna maanta gabdhaha foolanayo iyo dadka dhaawaca ee 4 xaafadood magaalada inuu yahay free 24 hours nagu diyaarsanayay isbitaalkuna ugu deeqay magaalada waxaan rajaynaynaa in dad badan oo habeenkii ama meel ay maran lahaayeen ama access kuwa ku adkaa inay isbitaalada soo gaaraan inuu soo qaadi karo sidoo kale waxaan codsanayaa laamaha amaanku inay ka war hayaano dhaqdhaqaaqiisa lala socdo si uu helo access ugu dhaqdhaqaaqo isbitaalkan hadafka loo aasaasay wuxuu yahay in bulshada loo soo dhaweeyo adeeg caafimaad guryahooda loogu geeyo halkii loo safri lahaa meelo fogfog sida Muqdisho iyo meelo kale waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in aan ka mid noqono isbitaalada waddanka ugu wanaagsan lagana maarmo in meelo kale loo safro qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda xarig jarka ayaa waxa ay ku bogaadiyeen maamulka iyo waliba shaqaalaha isbitaalka Al-Rahma sida ay ugu dhabar adeegeen inay u adeegaan bulshada waxa weeye gaar ahaan hadaan nahay ururka dhaqaatiirta waxay noo tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin xaqiiqdii sidaan la socono waxa weeye baahi waxaa jirta caafimaad oo ka jirta deegaanka iyo guud ahaan gobolka waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in sidaan aragnay oo nooga sheekay sidoo kale Dr. Hassan Umar Siyaad in baahiyadii jirtay iyo xaaladkii gobolka ka jiray intaba inuu baahidaysa dabooli doono Al-Rahma Specialist Hospital halkan maanta xafladaana isugu nimid oo ah isbitaalka takhasusiga Al-Rahma sida hore uu dhakhtarku uga sheekeeyay Dr. Hassan waa runtii goobjoog aan waxaan intuu shaqeynaa isbitaalka isbitaalkaasina waxa marxalada badan uu soo maray sida uu sheegay doktorku haddana uu maanta uu marayo isbitaalka weyn ee takhasusiga ee ku yaala magaalada Beledweyne isbitaalkan dadkii iga horeeyay ayaa ka hadlay waxa uu dadka ugu fadhiya iyo waxa uu looga baahan yahayna waa wax la isla wada garanayo waa horumar aad u wanaagsan waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaal mariyo jisaha idinka siiyo dadkaad waxu qabataan ducaan idin ku kaalmeynaynaa dad yiraahda waxaad noo qabateen aan ku daawowna Allah idinka dhigo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa tiimka aasaasay isbitaalkan Al-Rahma Specialist Hospital 10 sano guuro kasoo wareegtay waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaan rabaa inaan mahad agaar u celiyo Dr. Hassan Umar Siyaad oo aad iyo aad isugu howlay baahida ka jirta gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne oo ah isbitaal qiimo magac iyo macna ku fadhiyo aad iyo aad u qiimo badan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyto Cusmaan oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyay maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalka Al-Rahma
waxana uu sidoo kale ka codsaday inay daboolaan baahiyaha caafimaad ee shacabka gobolka. 11 sano guuro, dabcan waa 11 sano ayaa isbitaalkani maalinba meel ayuu soo gaaray. Maantana hadda intaan nalagu soo wareejiyoonisheena ku aragnay oo faculty kasta ahi uu dhammaystiran yahay ayuu soo gaaray. Waxaan idin leenahay hambalyo, waxaan idin leenahay soo dhawaada, waxaan idin leenahay nimay waxba qabateen oo kusii socda ku dhiirada. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Isbitaalka Al-Rahma ayaa la aasaasay sanadkii 2011, waxaana lagu aasaasay xarun yar oo caafimaad. 2016 ayaa loo bedelay isbitaal uu ka howlgalo dhakhtar, waxaana 2022 loo bedelay isbitaal takhasusi oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir kala duwan oo isugu jira Soomaaliya ajaanib. Cabdirasaaq Maxamed Cabdullaahi, Goobjoog TV, Beledweyne. waa musharax madaxweyne ambassador Jamaal Xaaji Axmed oo kamid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyay dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyay bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyay ururo caalami ah sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu ambassador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022 doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxa ujeedkiisa ugu weyn uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato. Soomaali horumar ayaan gaarsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isloo wadno. Waxa ujeedkiisa weyn uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay fure u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wada tashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shaqsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka. Soomaaliyeedii rabane jootiya wixii hore nin jeclaysa dhaafa, hadda jiilka soo kacay isagaa jahayniyo jidka fiican marino naga saari jiirte inta jaani siisaan war jamaalaan doorano. Intaas aan sheegay in ka badanba ambassador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay inta wax dooranaysay haddaad codkiina isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi kara dalka Soomaaliya, buu yiri anigoo ah ambassador musharax Jamaal Xaaji Axmed.